إيكادي بول منصور يا أحمد قري يوها أحمد قري يوها أوكي هلكم بعصر أحمد قري يوها أريس كده لماذا قد أبولنا تورمين أحمد قري يوها قبل فورشي وقادين مريحان نمر ريحان ولا قشي جيه والله إنه آثار تمارت رياضت كمارت التاريخ له قف عاد وقرني مشرته مركا أرسل لبر هير صدح رياض بعض وقاد سكوا هايستا وصبرون وليو حقوه ريم قري كومبي ونمبر ون بيكوشران صبرون نو يصور عن لبضاء صورت قاد بيسكوا هايستا عيسون وقصوا بيري مريحان لفتي سنو أفراد من عاس داروه سنة أمي سنة يا ورسوس أسمع أحمد قريوها برسوقرا هل مربان كومك إيجي هل مربان كومك إيجي يا أحمد قريوها ماشا عدة أوبضة تامر كيجي شاستان على قراء شاشة دوحة أوبضة ماركسا هدوار كيسا هدوار كيسا هدوار كيسا هاو جيدا ساعة موسينو سمرون وحنا هيستقري كومبي ماركسا غريكم بي غريكم نيمو مركا نول لبدا خير انو دين لبدا خير هو سوكلا بحان عيسى لفتودان كريب عيسو يغ ما شيغانيان لكن waxay leeyihiin عيسو xataa oranayaan anagu ha moornayaan waxay kooranayaan meen ninkaasi mu ahayn samaroon bay oranayaan iyagu samaroon bay haystaan wax ku diray garamaaye reer bu haysta moogti meshan way meshan reer bu haysta ya way ortani warba aan ii sheegay warba waxa sheegayaan firdhiye madaxweyne firdhiye 25ka January sanadkan cusub ayuu tagayaa balad Muqdisho arintii maxabiista iyo waxa soo xalaynayo Xasan Sheekh iyo Xabeeb Balansan yihiin marka waxa laga yaabaa in arintii maxabiista waxa laga hadlo maxabiista lagu soo wareejiyay Soomaaliya ee gudka Jilacow warka waan maqlay da warkan maqlaan idii sheegay eeg warkan maqlay hadaa doonta qaado anuu ma ku qasbay warka warartani dadku way weelay war qofku markuu warku u sheego waa la dhageystaa you have to put one ear and out of other hadaa doonto tanna ka maqal tanna ka siida laakiin dhageysu ma kulay warkaas uu jiraa waxa kale oo jira in maxabiista marka lagu wareejiyo godka Jilacow dawladda Soomaaliya ay leeyso xarijiso waa sa maqlay warkaasnu u jiraa in maxabiista marka lagu wareejiyo la laayo warka leeyntu marka halku ka yimid marka dad badan bay isweydiinayaan warka maxabiista marka Muqdisho la geeyo gudka Jilacow sababta loo leeynaa maxay tahay ya sababta ya marka ya dadka in la laayo ay dantiisu ku jirtaa ya rabaa in la laayo warkaasnu waa jiraa fariin meesha tagayna uu jiraa warkaas laakiin warkaasi in boqolkiiba moodon karo waa sax macnaha ma cadeyn karo macna ma buuf gareen karo laakiin waa warar aad garansa suuqa ugu jira oo waliba dadka maareeyta oo xogaha badan haya ay sheegeen waxa kale oo jira war kale isaguna kaas waan hubaa kan daba waan hubaa musabbiixba isaguna Ismaaciil Margeela la balansan dhamaadka bishan ay ku jirnay ka dhamaadkeeda dhowr ilaa tan ka meelas ayuu tagay Djibouti waa loo yeeray markaan iyo dhaqaale badan buu magaran saayay deyn baa la siinayaa baan maqlay waxa kale oo maqlay waxa lagu wari in nimankii RRU oo garan Soomaa ciidamada RRU rapid reaction unity kooxdi loorin jiray ayaa waxa la yiri waxa la rabaa in Ingiriiska la geeyo
araryoodii oo dhan baa ingiriiska la geeyay dawladdu waxaan kala ogaaday ma taqaan hadda warka u fiirsada waxaan ogaaday dagaalkan laascaanood lagu hayay in laascaanood la haysto oo dadka la laayo dawladda ingiriiska way ku jirtay Soomaali dawladda ingiriiska shidaal iyo ceelal iyo waxba muuqda marka waxa ay ku fikirayaan inay araryooda tiradooda badiyaan soo qalabeeyaan ilaahdan awood baan u sameynayna qasab baa lagu geynayaa deegaanada holhol iyo waliba waliba meeshaas ay ugu sii muhiimsan tahay marka rapid reaction unitygana magaran saayo nimanka araryoodana qorsho noocaas ah iyagana loo wadaa in ingiriiska la geynayo oo tigadhayo waxa loo soo jaray oo xaggaas la rabo in ay ka soo dagaalamaan meelahaas oo de ingiriisku uu awood siinayo toobar dheeraad iyo qalab dheeraad la siinayo deemakada lifteedana dhaqaalaha araryooda dee dhaqaalaha ingiriiskaasi waa ogtiima ya dhaqaalaha ingiriiskaaba sii dee waa ogtiin qodobkaasina uu jiraa oo dee waa ka horeysan marka muuse hooley kolley isagu dee intaa uu maqan yahay balaayo ku maqan yahay intaa uu maqan yahay balaayo ku maqan yahay ya nimxa kale jiraan iyo war anigu dahabnaan maan soo gelin live ka maxaa maxaa TikTok maxaa ka socda bal ii sheega meesha TikTok maxaa ka socda habeenada ugu dambeeyay maxaa socda what's going on maxaa socda bal iga daba geeyay dadka markay ku taraa maxaa ka socda meeshan qof war sax ah ku sheegay ma jirto ya war maxaa habeenadan jira bal iga yara daba geeyay warka new dhageysta reerkaas niyo reerahan Soomaaliland dega gudidag beesha garxajis baan iyo masuulka aniyo culad iyo nabad toora ma qaadan karaan hadda hadalkaan sheegay waa xaqiiq moogti waay dadka kale aan aaminayn ba moogti anuu hadda ma aamin karnaano oo dhaxdiina kan baxaynaaye nimankan nabad bay qaateen cid aaminaysa ma jirto aaminaad baa dhimaatay moogti marka waxaan idin sheegayaa hal qodob baan idin sheegayaa kuwa bari degan kuwa galbeed degan kuwa candha dhexad degan dhammaan annaga imika mas'uuliyadii oo dhan annaga imika dhakadana ka saarantay we are the power annaga u arimineyna annaga nabad u qaadayna annaga magaran saay dadka ka qabanayna annaga geed ku xurayna annaga magaran saay jeed la dhacayna annaga dadkaasuun warkaan u sheegno hadaanu nahno bari nimankaas nabad uma hayna colaad baan u hayna bari baa la soo weeraraya buqdhurkayn iyo meelihii deel la joogay ma garato marka bahaydur mas'uuliyad ma qaadi karaan waa sida dumarka kale dumarka soo laba bixiyo oo mas'uul soo gabadha mas'uul baa laga yeeso maagu nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri kullukum mas'uulun haye xadiis ya dhamaystiray kullukum mas'uulun maxaa ku xiga bal soo dhamaystira yes farida wa kullukum mas'uulun mas'uulun an rayati kullukum mas'uulun wa kullu mas'uulun in magaraysa yusa an rayati waxa la weydiinay wixii magaraysa ay deel loo dirtay wal mar'u in mas'uulun bay an bayti sawjaha gabadhuna guriga ninkeeda ay mas'uul ka tahay ya marka reerahaasi mas'uul iska ma noqon karaan mas'uul ay qaadi karaan kullukum mas'uulun an rayati ha big balil waxa ku saaran sawirkii Faisal Cabdi Bootan baa ku saaran bal ninka maxaa ku qoran big balil baa ku qoran big balil ya kulli waxa kulli cid tahay anoo waan garanayaa kulli dahab aro walba tahay sawata ninka Faisal Cabdi Bootan u saaratay wax kale ma Faisal Cabdi Bootan bari gore lama aqoon moqti Faisal Cabdi Bootan barigoore lama aqoon waxa aan ka dhigay Hillbreeze ya Hillbreeze oo markay sawirka qaadanayaan ma taqaana iyagu sawirka imika dad badan baa wuxuu haystaan inay Faisal Cabdi Bootan ay taageersan yihiin oo la leeyahay okay niyo waxa dadka qaar baa waxay moodayaan inay Faisal Cabdi Bootan taageersan yihiin oo ka xun yihiin wax noocaas maaha sawirkan Faisal Cabdi Bootan waa lagu qaraabsadaa waliba reerkan Hillbreeze la yiraahdo way ku qaraabsadaan
waxay koornayaan Faisal Cabdi Watamay soo saaranayaan nimankii kala oranay ha wallahi nimanka waa toljira toljira weeyaan toljira ya waa toljira leen mar haday Faisal Cabdi Watamay sawirkiisa ku arkaan wareer jiro wallahi sawirkiisa Faisal Cabdi Watamay ayuu profilkiisa saartay uma dagaalamayaan dagaal lama galiyaan hadeeg cunto bariis dhacay bay siinayaan baasta dhacay bay siinayaan ilaahay baa meel u qabtay haddaad ugu wax walba imi ka siiso tiraado agteeda soo fariiso walaalkay noqo raashinkan qaado waxan qaado baastada dhacday iyo bariiska dhacay ku jicili kuma aaminayo adiga kuma aaminayo boqol jeer haddaad Faisal Cabdi Watamay sawirkiisa saarto waxa ku leeyahay dan buu leeyahay dan Facebook raadsanaya marka waxa weeye waxaad moodaa Hill Breeze baa yaqaana meesha la qabtay reerkan Hill Breeze sawirka Faisal Cabdi Watamay ay soo qaadanayaan waan ka xumahay Faisal ya Allah ma haydii marka barteen ya Hill Breeze reerka way barteen si walba way fahmeen baaduhu fiirsada Hill Breeze dagaal lama galaa dagaal bay galiyeen dagaalka gala dalq way galiyeen ka jooga way ka joogiyeen waxa la oranayaa yaa xira yaa idin ah reer hebel reer hebel Hill Breeze walaalkay Hill Breeze way isku ooyeen shaaruma iska dhunkanayaan waxa leeyahay waxay ku kordhinayaan ma garaysid ya dagaal lama galaan hub ma siiyaan ciidan ma siiyaan hargeysa oo soo fadhiya intee macawis aad soo qaataan ayuu halka ka hadlayaa waxa weeye nimanka 4K la leeyahay 4K 4K ma aha magaraas niman aan cid la dhalan anaga la dhalanay haye maasoor buu ku soo leeyahay hudheel maasoor la yiraahdo AC ga ku baxaya mid bari joogo 4K ya daawanaya aha eega suldaanka guud bayna soo hadlaa waldan waldan bravo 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 weeli saabka loo tumay haddana waxa loo soo fariisanayaa waxa loo soo fariisanayaa u dheel yaro mixing la dhaado halkan soo fariisanay waxa weeye 4K lama taaban karo cidii taabatana waanu ka cayna haddana ka cadana ma fariisano burcaaba laga mushaaraday ah gool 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 wallahi billahi reerkaas u dhig bay leey adu haddana 10 sano malab waraabinaysay malab haddana waraabinaysay ugu soo kala qabanaya ha weeye ninkani waa Soomaali weyn waa harti waa aynkan waxaas ma ka sheekeynay marka waxa weeye heel marka 4K isbeer baarka maarta baanada furta ma taqana imaki de garishleyashi ba garanay horta caadi ma lay maqlay imka tayrka oo kala maarta tayrka gaariga maarta marka boolka la furayo